magaalada laascaano ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ka taagan muran ganacsi oo faraha ka baxay kaasi oo ku aadan keenista qaadka moogtahay ganacsatadii hore ee qaadka keenay jirtay in lagu bedelayo laba ganacsade oo cusub kuwaasi oo murankani uu salka ku hayo yeesay awoodka haystaan ganacsatada cusub ee doonaysa inay la wareegto keenista qaadka ee magaalada laascaano warbixinteenna ayaynu daaha kaga rogi doonaa arrimo badan oo ka dhacsoon oo ku aadan qodobkan diyaaradii miirooga keeni jirtay ee kasoo kici jirtay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa saaka kasoo degin magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool waxana arintaasi sababay xurguf dhexmartay ganacsatada qaadka hore u keeni jirtay iyo ganacsato cusub oo iminka doonaysa inay ka bilowdo keenista qaadka magaalada Laascaano in muddo aba magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool waxa qaadka keeni jiray ganacsade Jabuutaawi oo ah shakhsi qiimo weyn ku leh jamhuuriyadda Soomaaliland gobolka Sool oo wax badan gashaday muddo dheer bana waxa arintan ka ganacsanayay in Afdiinle iyo Jabuutaawi oo magaalada Laascaano keeni jiray qaadka hase ahaatee xukuumadda Soomaaliland ayaa sida ay ganacsatadani sheegeen waxa ay soo siisay liisan uu qaadka ku keeni karo magaalada Laascaano oo ganacsade lagu magacaabo sisto markii horena ahaan jiray siyaasi soo noqday xildhibaan golaha deegaanka ah ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxa kale oo ay ganacsatadani sheegeen inuu nin kale jiro kaasi oo isaguna liisan u haysta inuu qaadka keeno magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool oo uu siiyay gudoomiyaha gobolkaasi waxana lagu magacaabaa Liban Euro labadan ganacsade ee cusub ee doonaya saaxada inay ka saaraan ganacsatadii hore ayaa iyaga oo iskarabsanaya waxa ay damceen inay diyaarad ku keenaan halkaasi qaadkii la keeni jiray hase ahaatee muran faraha ka baxay ismaandhaaf dhexmaray ganacsatada cusub ee doonaysa inay saaxada ku soo biirto iyo ganacsatadii hore ayaa waxa uu sababay inay diyaaradaasi u suurto gelin inay timaado halkaasii muwaadiniintii hore u keeni jirtay qaadka oo warbaahinta la hadashay ayaa waxa ay sheegtay inaanay qaadi karin afar ganacsade oo qaad wada keenaya magaalada Laascaano sidoo kale muwaadilka Jabuutaawi oo in badan keenayay magaalada Laascaano oo qaadka gobolka Sool wax badan gashaday oo dhinaca horumarka jamhuuriyadda Soomaaliland kaalin muhiim ah ugu jira ayaa waxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka dalbaday inuu arrintan soo farageliyo sida ugu dhaqsaha badan waxna ka qabto oo muwaadiniinta tan ay dawladdu soo siisay liisanka ganacsiga aanay qaadi karin magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool sida oo kalena hab deegaameysan ay u qaybsanayd markii horeba keenista qaadka iyadoo ay laba muwaadin halkaasi muddo dheer qaadka keenayeen ragga cusub ee doonaya inay saaxada ganacsiga ee magaalada Laascaano ku soo biiraan ayaa waxa ay ku hanjabayaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland inay ku qabsan doonaan jagooyinka kana ay doonayaan ee liisanka u soo qaateen muwaadiniinta reer Soomaaliland waxa ay u siman yihiin awoodda ciidanka qaranka iyo inuu ka difaaco cadowga dibadda kaga imanaya hase ahaatee in laysu adeegsado marnaba kuma jirto shuruucda jamhuuriyadda Soomaaliland waana arrinta ay ka cabanayaan ganacsatadii hore ee qaadka keeni jirtay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed